gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa furay shir lagaga hadlayo dastuurka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka soomaaliya. warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray wariye cabdirasaaq aadan qoslaaye. wasaaradda arrimaha dastuurka oo muddooyinkii u dambeeyey waday la tashiyo la xiriira dastuurka ayaa maanta muqdisho waxa ay ka furtay kulan wadatashi ah oo ay la yeelanayso wasiirada dastuurka maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo socon doona muddo 3 bisha ah. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi faarax juxa oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ka digay in turxanbixinta dastuurka in aan lagu salayn caadifad, isla markaana laga wada shaqeeyo sidii dastuurka loo horumarin lahaa. Aad ku dhaweynayaa marka in dood furan oo rasmi ah oo ballaaran oo baahsan laga yeesho dibadgeysta dastuurka. Markay waratana xataa dhaqangalkiisu wayna ku adagyahay, laakiin waa muhim in ay noqoto dood laga farabaxsaday. Haddii markii hore lagu sameeyey degdeg ama duruufo gaari ay jireen, haddeer waxaa loo baahanyay sida ugu badan oo ugu baahsan in dood looga yeesho dhinacyada ay hooseyso oo dhan, meel walba dalkaana lagu soo qabto doodo kala geys, gobollada la geeyo, maamulada loogu geeyo, shacabka ay ka doodaan, dibeedyo laga sameeyo, qodobada la istultaago, dood rasmi ah laga galo. Abukaati Cabdiraxmaan Xoog Jabriil oo ah wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddiisu ay dastuurka ku soo gabagabayn doonto muddo 2 sano ah iyo wax ka yar. Sidoo kale waxa uu xusay in dastuurkeenu aanay kaalin ku yeelan doonin dad ajaanib ah. wadatashigan aan bilowna iyo shirkan hadaan qabanay sida hore loogu sheegay maaha madaxdeyda inaan hadda inta fadhiisan aan dib u biirinayno dastuurka. waxaan isugu nimid oo wadatashiga u sameynayna in mar dambe aanan ku dhaleecayn shacabka Soomaaliya lama tashiyo, ama hadduu marku documentiga dhamaaday aan la dhihin ra-iisul wasaare iyo xoosha mugdi la galay aan soo dhamaystay ama gaalaa soo qabtay inaan la dhihin halna ku dhigirna markhaati aasan oo aad shaqadaan nala wadaan annaga idiin soo bandhigayno hawlamiiskiina fadhiisiinaan tuno wax kale lama aha. waa bulsho, waa heshiis bulsho, heshiis bulshona waa contract. waa contract markaa qof la gelayso hadaa isugu sheegaya kayton waa in labada qof wax ay kuwada heshiiyeen ay saxiixdaan, waa in isu ogaadaan wax ku qoran contract. hadda marka contract oo annaga dhexdeena isla gelayno iyo dowladdana aan la gelayno waa dastuur, marka inaad wax kuwada ogaataan waxna mataqaanaa lala socotaan ogeystiisu waxay aad mufantay u tahay. laakiin kii hore markaan samaynayna waxaa aad nala ku dhaleecay in processka gacanta ay kula jireen ajaanibta uu aad u badnaa. markaan waxaa naga go-an inaan ajaanib aysan ku yeelanin faragelin, laakiin annaga isticmaalno khubaradeenna aan isticmaalno. afhayeenka baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dahfuray kulankaasi wadatashiga wasaaradaha dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kula dadaalmay in ay sida ugu habboon uga wada shaqeeyaan sidii afti loogu qaadi lahaa dastuurka dalka marka la gaaro sannada 2019-ka. muddada ugu gaaran oo macquulka ah iyadoo wadatashi iyo mijintiyada oo dhan baadanka aanu yeelno aan ku gaari karo. waxaa maanta noo dhisan 2 aqal oo baarlamaanka garaabka, waxaa inoo dhisan golayaasha ciidanka, waxaa inoo dhisan laamihii fulinta ee dowladda wareegyo. marka ma haddii institutionka ay jiraan xorriyadii bulshada ay ku leeyihiin, waxaa haddii mar aan martaa inaan kulligeen isku xirtaano garanno in dokumentigan uu yahay mid muhiim ah oo dhacaad ah sida hadda maqasheen dhisidda dowladnimada Soomaaliya. waa arrintii aanu ku heshiinahayn oo aanu sharci aan ku kala dambeynahayn sharcigii oo waxa weeye lagu sareeyey oo dali lahaa shuruudii dambe oo dhan ay ka kala rabayaan ESGG meesha ka baxa wadatabgarad xaal arrin aan u jeesano oo ah in qarankeena iyo ummaddeena Soomaaliya dowladnimadeeda aan dib u dhisano adigoo shaqaynaysa cabdirasaaq aadan qoslaaye kalsan TV muqdisho.